wasiirka waxbarashada galmudug ayaa xariga ka jaray dugsiga farsamada gacanta oo laga hirgeliyey degmada caabudwaaq iyadoo halkaasi ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan. Wareen halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada galmudug maxamed cabdulaahi calaad. waxaan rabaa inaan ku xuso aabe cabdulaahi calaad oo ahaa shaqsigii dhulkan halkan ka bixiyey dhulka intaa la-eg oo ugu talagalay in halkaas ka qabaniso hadalkiisu wuxuu ahaa in waxbarashada dadka horumariyo. waxaan sidoo kale rabaa halkan inaan ka sheego iskoolkan maa rabo in macnaha iskoolka saare u noqdo hadafkii loogu talagalay in laga gaaraa rabaa in dhalinyaro qalinka ay qaadato qoriga iska dhigto maalin rajeynaya insha allahu tacaala. sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday kambaniga ribsi construction company. iskuulkan waxaa loo dhisay guddi, waxaa loo dhisay maamul, waxaa loogu dhisay in jiirka waxbarashada waxbarashadii raytinka ka haray ee u baahan baraatiga inay wax ku bartaan baa loogu talagalay. waxaa la rabaa bulshada maanteeto magaaladeenna waxbarashala-aanta ama aqoonla-aanta ku firirtay ee qof walba aad aragteen ama u qori wato ama derbi mujijaala ula fadhiyo baa waxaa la rabaa in lagu soo aruuriyo waxna lagu baro si qofku uu u barto gacantiisa waxay soo saartay isla marhaantaasna ugu diyaar garoobo inuu asagu mustaqbal u yeesho. iyo sidoo kale manager programka hay-adda sospa oo ka qayb qaadatay dhismaha. waxaa keliya aad nooga mahadcelin kartaan waxay tahay wixii la qabtay in miradhal laga sameeyo oo aragno dhalinyaro ka qalajiibasay, dhalinyaro shaqaysanaysa, dhalinyaro qoryaha iska dhigtay, qalimaan qaadatay, dhalinyaro habeenkii socoto halka imaanayso oo wax baranayso, hooyooyin markay maalinkii soo shaqaystaan imaanaya oo waxbarashadooda baranaya. annagii iyo wasaaradda waxbalana aan kii qaadaynaa inaan ila garab istaagnaano. ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka waxbarashada galmudug mudane sheekh ibraahim sheekh xasan guureeye. waxa aan joog jirinin meel waxbarashada dadban ay leedahay oo dadku uskirshibiskiisa uga faa'iidaysto farsamooyin gacanta qofkii waxbarashada intiinaan hadda meesha fadhida xataa intii aqoon hore ahayd waxaa laga yaabaa inay hilmaameen ama aysan ku soo shaqaysan baraatiga ay yeliyeen. waxay u baahan yihiin markay ka wada faa'iidaysan karaan waxaa la arkaa xirfadda gacanta maantayto inay wada sameeye bartaan gabdhuhu noloshooda waxay ku rugshaa ay sameeyen si hawo loo sameeyo maalin walba. qofku wuxuu ku jecel yahay qofkii hadda ku khasaaray daawada iyo daritaankeeda iyo waxaas farsamada makaanikada loo bedelo hawshaan waa middii koowaad. waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahadceliyaa tsb hawshaan waa hun haddaan aan si wada jir uga wada shaqayn weliba laba qof oo gaara ninkeeda maxaa mustafe oo hadda bidixeeda taagan iyo gabadh la yidhaahdo falamin iyo fumagaali. dugsigani oo lagu baran doono xirfadaha kala duwan ee shaqo sida cunnokariska, harqaanka iyo kombiyuutarka, cilaansaarka. siciide maxamed cartan, siciide faalloon, star tv, degmada caabudwaaq.